مرشح مدحوينة حسب معارض كه وطني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو واي وهليان قار كمده وقان كحسب سايا قرون كديارضو وكهادان عقال انترناشنالي ريبوت كسود ويه قار كمده قدد مدني مضا يهرو مارينتو قوال كتوكدير ودوان لقاقاد واقعي دل كدبديسا مزولين تاني لغو سود ويه مقالد هرقيسا اياه وقان كحسب معارض كه وطني وقام هاد عليي سيدا موقع يه ميسان كله اي غو سود ويهن دلقا قولهن شرفت له ان سو دوويي اي و هوغامينيو قدوميها حسبيا وداني اهلا مشرحا مدحوينها عبد الرحمن محمد عبد الله ان عبد القادر جرده حسين احمد عيديد بالكا اسي موقدا ان هدي ان غرو ايو صدخ بينا waxa lagu jiray ha lama dhameyn karo bashir abd xariir aad iyo aad baan idin salaamayaan idinku mahadcelinaynaa xubnaha eegan soo degay imanka waxaanu nahay deed wadanka hawlaha ka socda fara badan hawlaha saamru dee wixii nagaga beegna kasoo haddii la yiraahdo isnida ka qayb gala doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo wax badan iyo taayadii midnimo midnimo waxa weeyaan waa dalad u taagan midaynta iyo isku soo dhawaynta dadka iyadoo loo jahaynayo wixii dan ah siday u samaysan saasay ahayd wadanigii dee qurbaha joogay baanu nahay haddana waxaanu u nimi inaanu xisbiga kor u qaadno oonu aaminsannahay insha allahu tacaala inuu ku guulaysto doorashada soo socota midnimona waanu taageeraynaa doorashadana waxaan ugu nimi waxa weeye wadanku wuxuu u baahan yahay isbeddel iyo qolqoljooga halkan jooga iyo qurba jooga intaba waan salaamayaa aadna waan usoo dhoweynayaa waxaana rajeynayaa insha allah doorashadaasi inay noqoto doorashadii waqtigii udub iyo kulmihii ay kala bixi jireen qolyaha maxaafidka ahaa ay iska tageen oo kale guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo saraakiisha kale ee xisbiga wadani ee ugu horreeya cabdulqaadir jirde xooghayaha uurcadde xuseen caydiid bashiir xariir iyo mujaahidiinta kale halkan nagu soo dhoweeya aad iyo aad baan u salaamayaa sidaa raggii horeba sheegeen halkan waxaan u nimi inaan qayb ka qaadanno isbeddelka wadanka ka dhacaya wadanku waa si weyn baa loo og yahay dabad iyo gudubo inuu isbeddel u baahan yahay xisbiga danta wadanku ku jirtaana xisbiga wadani inuu yahay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani oo halkaasi ka hadlay waxa uu soo dhoweeyey xubnahani ka tirsan guddida midnimo waa cidruus ee guddoomiyaha midnimo hogaaminayey aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa waxaanu leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiina dalkiinni kusoo noqoteen waqti baahi weyni jirto oo laydiin baahnaa oo doorashooyin jiraan iyo abaabulka arrinta midnimaba iyo sii dhammaystirkeedii waddankiini kusoo dhowaada kelimadaa soo dhoweyntu baan anugu qaatay insha allahu sidaa sheegteenna howlaha u socoteenna ilaaha idii fududeeyo dhammaantiin warkiina kolley oo faahfaahsanna maalmaha soo socdaa la sugi doonaa soo dhowaada soo dhowaada waa cidruus cabdilaahi ismaaciil beershiya telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa